lascia venire. Dirada, dirada, chavela, chavela, dirada, chavela, chavela. Adala guda ovio, toda rakti derio, elmika da sonio. بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وديال تلفزيون كشبة اللي حرونتي سلحة مجلة مقدسة أيام الدين كلا صو هلاينا علي عمر عبد الله أيام نهاية واحد كسر دواتان برامج كديرة الشبة اللي أري ما سياسات دلك كجيران كوقا ذادقنا عوادي بوين اللي جهل برامج كي جا واحد كفلان قين دونا وأن كل فجور دونا هذا الشليك السويري سنة كثير سنة هذا أقل كسرة madaxweynaha hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wiiliba senator kale Jurile lagu magacaabo ayaa Cabdiraxmaan waxa uu sheegay dawladda federaalka ee Soomaaliya in aysan haysanin sharciyad maamul goboleedyada qayb ka mid ah Soomaaliya ka jira ayuu wuxuu ku tilmaamay Faroole in ay yihiin kuwa la haystayaal ah gobolka Gada ayuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Faroole waa senator ka ah in qayb ka mid ah ama gobolkaasi Gedo ay u afduuban tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya dastuurka Soomaaliya ee ku meel gaarka ah ayuu Cabdiraxmaan Faroole senatorka aad ugu nuuxnuuxsaday in uusan wax saameyn ah ku lahayn isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka ka jira Saciid Cabdullaahi Dani madaxda weynaha Puntland ayuu ugu baaqay Cabdiraxmaan Faroole in dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya waxa uu qaba in uu kula soo heshiiyo dawladda dhexe ee marka uu isagu ku tilmaamay inaysan haysanin wax sharciyad ah garab aan ku siineyna ayuu yiri kicin qabyaaladeed ayaa hadalkiisa laga dhexdheehanayay sida baraha bulshada iyo weliba meediyaha ilaa maanta xalay dhex wareegaysay haddaba waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Faroole senator ka tirsan aqalka sare iyo weliba madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland taariikhdiisa hadaan dib u raacno markii uu dawladdi dhexe jirtay in uu ahaa nin aan dawladda nin dawladda ka shaqeeya laakiin uusan ahayn nin siyaasi ah waxa uu ahaa nin siyaasi oo reer Nugaaleed ah ama reer Garoowe ah ma ahayn waxa siyaasadda ku matali jiray Allah u naxariisay wasiir Mire Cawaare iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee marka Xasan Abshir waxayna ahaayeen odayaal Soomaaliya ku leh sumcad iyo maqaam marka loo eego senator Faroole oo 2007 xildhibaan aqalka sare ah soo noqday intaas waa taariikh kooban inta laga hayo senator Faroole iyo waliba in uu soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxa ila falanqeynaya oo caawa marka ila jooga barnaamijka diirada shabeelle hadalka xaq ma u leeyahay in Cabdiraxmaan Faroole uu ku tilmaamo in dawladda federaalka ay tahay mid aan sharciyad haysan maamul goboleedyada qaarna ay yihiin kuwa la haystayaal ah waxa ila jooga wasiir Maxamed Cabdullaahi Obsiye wasiirkii hore ee shaqada iyo marka arrimaha bulshada maamul goboleedka ama maamulka Somaliland wasiir Obsiye oo kusoo dhaweynaya waayahay waa ku mahadcelinaya wasiir sadow waxaan rabnaa intaan u gudagelin hadalkan Jurile iyo senator Faroole si guud dastuurka Soomaaliya goorma la qoray yaa soo qoray sida hadalka Faroole uu tilmaamayse inaan su'aasha gadaal kaaga dhigan rabaa laakiin igu bilow dastuurka Soomaaliya ee taariikhdu leeyahay soo dhawow wasiir bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam dastuurka ku meel gaarka dastuurka Soomaaliya dastuur Soomaaliya waxa ugu dambeeyay kii 63 laansixi ayaa ugu dambeeyay dastuur ka dambeeyay deeki Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa ku dhaqmay oo isaguna dee muxuu ahaa nidaamkan ee parliamentarianka presidentialka u bedelay oo muxuu ahaa dee isna markaa codayntaasina dee codayn yani dowlad military ah yani aan cid kale oo la dastuur jiray 22 sano ee Maxamed Siyaad kaliya u jiray bas laakiin dastuur Soomaalida cod looga qaaday oo 63 ugu dambeeyay waa sax kan hadda la sheegayo oo la leeyahay dastuurka meel gaaray
دستور صومالي او عديسي او محوها يعني مارسي دقن قلعة معها واسا ولي واسوغينا ينو دقن قلعة او صومالي عدلو قاب لكن محوه باهية تيبو ايجيس بو باهية لما يستيرو بو باهية دا تيبو ايجيس بو باهية هاي بيكوز سببتو نوحوي حالك اوكي بدي تاريخ دو اوليه هاي ايان صومالي انفعين با واقرت ها دستور كان يا براوي يا ابيه اها وحاها ملا سناوي وتي بي الف مدحوها وايتوبيا حكومي حكومي انغونا دل بربرسن بينو هاي وينو فكري قوانك لغاري ملا سناوي مركا ربي انو مخا صوماليا كو دقو وهي هي انو دولت غوبليه دير ير او كلا جوجيو ديتنا اميد ولبا غاركيد ولا دقم سيدا مركا وا ان لا شرعييا دستور سيدا سال لو سلي وا صح تاريخ دوليه وحا وي وحو سو بلاامي دستور كني 2000 ارتا شركي ارتا اي جيبوتي لو قبطي اي سو بلاام دولتي عبد القاسم مركا 4.5 يو دستور كان كوبيل غاركا او ودا سوقدا وا يو 4.5 كانا شيغي دستور كانا شيغي ها ان واخ لو قيبسد هي وقتي سو بلاامتي وقتي 2000 اي عرته عرته سداي او تقتي مركا رونتي فرصدا واخ لوميهي انكستو اركي الله ونخريستي محمد حاجي راين خيالو مركا مدحوينه كا اهاي سوماليلا واركيي لكن بلا سناوي وحو اركي محمد حاج ابراهيم عقال انانو ارنت سيدا وربو اني اوغا فولي وا صح سيدا وربو ماشي اوغا فولي سو لا اادي مرك جيبوتي اسماعيل عمر قال له ديبي 4.5 يا دستور كوم الغارك ماشي انوغا يمادين وا جيبوتي يا عرتا يا شركي وري وحو شيغيا دستور ان de facto regional autonomy in Somali loo sameeyay ayuu sheegay waa dawlad goboleedadan waa sax federaalka federaalka wey dawlad goboleedo federaal oo mid walba gaarkeeda loola dhaqmo ya aabo aha mille sanaa u TPLF Djibouti uu soo dhiibay Djibouti buu dhiibay waa sax waa waa sax Djibouti ba inaga dusha ino keentay 4.5 key iyo wixiba inaga inagu soo tushay inaga saarta because Djibouti waa Soomaali madaxweynaha xukumaana waa Soomaali kanay wax ka qaadanayaan baa leeyahay marka ayay toos anaga uma dabaqi karno ha kanay wax ka qaadanayaan isaga ugu dhiib Ismaaciil baa inoo ugu dhiibay Ismaaciil baa inoo keen maamulka Soomaaliland oo hore isagu 1990 bay yiri waan go'ay oo yaani maartay deetaasi waa another issue halkaas u taagna waxa la yiri war kuwan waabay go'een oo gooni baa u taagan yiri ino daay way fiican si gaar ah u la macaamilay kuwa kale oo afara ama shanana aan goog anu jarjar oo iyagana nin walba si gaar ah mid walba aan si gaar ah u la macaamil de facto di regional autonomy ga hayday labaad ee ku xigtayna waxa hayd Puntland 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 sida ay u sheegtay u tiraado waxaan ahay hooyada federaalka waa sida waa sida waa sax aabaha federaalkuna wuxuu ahaa ee Puntland wuxuu ahaa de haday hooyada tahay aabaha waynu jiraa soo waa sax aabana wuxuu xamil sanawi iyo TPLF sidaas u hurtay dastuur ku soo bilaabay waati gorowel la keenay gorow 4.5 iyo dastuurkii oo xal qorqoray iyo bagaranaysa 1 iyo 2 iyo 3 haddana markii wax la dhameystiray oo wixii feegarkii dhamaaday adii sababa lagu la noqo meel sanawi baa loogay waa okay buuri oo cuntay way cuntanta haddana sidii kuma hirgelin qoloyin interviews la yiraahdo waxba soo dhex galay waa la soo guuray Cabdullaah Yuusuf baa yibid Allahu naxariistay Kenya la laad Kenya ayaa la laad waa sax waati looga muddada la fadhiyay embagasi ya Kenya muddada la fadhiyay taydu ku dhalinyar ahayd maba garan kartaan waxa weeye Kenya waxay iyaduna ku soo dar loo dhiibay markiiba oo laba nin baan ka xasuustaa oo lawyer ahaa oo Kenyan ahaa
kibligati nin la yiraa iyo kib ya kiboy nin la yiraa dastuurka loo dhiibay ayaa la yidhi draftka dastuurka soomaaliya sameeyey soo dhinan riya xataa waxay dhexda kaga dareen oo meelaha qaarkood ku jiray mar horaan akhriyey oo haddii dib loogu noqdo la arki doono in ay jubbaland iyo jubbooyinkan waxaabay ka dhigtay buffer zone wax la yidhaa buffer zone daqa yacni waa meel iyagu siday doonaan ay muxuu aha oo uga shaqeeyaan buffer zone waa meel aan soomaalidiiba ka mid ahayn meelaha lagu soo qaaday iyo dadka qoray bay ka mid yihiin marka dastuurka meel sanaabi ka soo bilaabmay la yidhi yay ka qaadan karaane ismaaciil laynoogu dhiibay 4.5 iyo muxuu ahaayeen sidaas laynoogu keenay gorowa lagu muxuu ahaayeen lagu feegaray oo lagu sameeyey dib looga soo ansixiyey in bagaati la geeyey looyaro kiinyaana loo dhiibay la yidhi qora dastuur may noo noqonaya innaga soomaali maanta waa gartay ma noqon karo waayahay marka halkaa waxaan ka wax uga socdaa in aanu inuu dastuurkaasi uu ka mid yahay uu saameyn ku leeyahay isqabqabsiga iyo ismariwaaga siyaasadeed ee dowlad goboleedyo iyo dowladda federaalka waayahay halkaa taagan waa maansantaha wasiir waxaan rabaa hadalka u dhibsaday senator farole waxa uu ahaa saameyn ma ku leeyahay mise ka dambeeya salka ma ku haysa dastuurkan gumeelgaarka ah isqabqabsiga siyaasadeed hadalka maxaa ku qasbi kara cabdiraxmaan farole su-aasha inuu dhibsado waxaa ku qasbaya farole markan muxuu aha dastuurka loo keenay ee layidhi gorowa wan gorowa tu gorowa tiri iyo muxuu la akhriyey wuxuu ka mid ahaa raggii waxa ay budland ama gorowa ay doonayso wax ku darsaday waa sax ee siday doonaan iyagu u qortay ayay ka mid aha yuu ka mid aha marka wixiisii baa dee muxuu ahaa yuu ka hor imaanaya yani arrintan hadda muxuu ahaa kitaaganta ee laleeyahay dushaa laga farqiga u dhexeeya labadaba waa dhegaystay farole iyo jurile labadaba waa dhegeystay labada senator labada senator bikulli ixtiraam aniga u ixtiraamaya waxa weeye waan dhibsanay bay yidhahdeen maxay dhibsadeen baa meesha taal in la yidhaahdo dastuurkan dastuur soomaali qoratay maahe dushaa lagaga keenay ayay dhibsadeen marka iyagu way ogolaayeen laakiin soomaali badan baan ogolay xaqiiqduna waxa weeye dushaa lagaga keenay dee waa sax dastuur soomaali qoratay waa faahfaahin wanaagsan waa mahadsantahay wasiir obsiya waxaan rabaa arrimaha kale ee uu ka hadlay senatorka waxaa ka mid ahaa in isagoo federaalka marka aada u moodo inuu aada u tixgelinayo aadna u rabo dastuurkana in kor laga keeno u dhibsanaya sida hadda adigaba aad sheegayso maamulada qaar wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa la haystayaal ah waa run muxuu kala jeeday maxayse ka micno tahay waa run waxay ka muuqataa isqabqabsiga siyaasadeed ee hadda taagan iyo ismariwaaga ayay ka muuqataa wuxuu farowla uga jeeday horena waxa uu yidhi sidaa muxuu ahay dani oo madaxweyne ka puntland hadda ayaa hadalkaa laftiisa hore u yidhi inay la haystayaal yacni dad aan waxba ahayn inay yihiin saddexda maamul goboleeda kale oo muxuu ahaa dowladdeed yacni waa lagu eeday oo lagu ceebaynayaa inay dowladda dhexe la socdaa ayaa lagu ceebaynaya haddaynan dowladda la soconin oo maadaama maamul goboleed micnihiisa sida saxda federaalka marka la yidhaahdo adiga iga aqoon dheere waa maamul goboleed dowladdii dhexe hoos yimaadaan waxaa jirta waxyaala iyaga marka ay u madax banaan yihiin iyo waxyaaba dowladda dhexe ay marka amarkeeda leedahay oo arrimaha dibadda ay ka mid tahay haddii marka dowladda dhexe ay ka dambeeyaan oo ay amarkeeda qaadanayaan oo madaxweynihii dowladdii jamhuuriyadda federaalka ah haddii shir isugu yara ay imaanayaan soo ajiibayaan maxaa ka duwan oo farole iyo dani ay rabi lahaayeen inay sameeyaan maamuladan waxa weeye wixii iyagu ay og yihiin ee ay dastuurka ku darsadeen ayaa meesha ka baxaya oo maxay yihiin waxa ay ku darsadeen iyagu xataa waxa meesha anigu maan arag laakiin waxaa sida la sheegayo inuu farole xataa dastuurka ku daray in puntland ay ka gu'i karto soomaalida ya maxaa iyaga gooni salaaxiyaad eeg hadda shanta maamul goboleed oo wada fadhiya ayaa puntland wuxuu leeyahay madaxweynuhu meesha ha ka baxo yaanu tartami isaga awoodda siisay kelidii inuu sidaa u hadlo maxay tahay waa su-aal ee uu muxuu maamul goboleedada kale kaga duwan yahay waa maxay waa su-aal aada muhiim u ah
soomaalidu inay isweydiisana muhiimta waan ka xumahay runaantii in yani horta maamul goboleed iyagu iskuma qabaan magac ay isticmaalayaan waa dowlad goboleed dowlad goboleed hoggaankiisuna madaxweyneya soomaaliya mise madaxweyne yeelan karta inaan waxaani shaqayn karayn oo ay tahay dhib dusha laga saaray oo dusha lagaga keenay maxaa soomaalida inay tahay dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe baa la yidhaha ma aha dowlado xubna ka waa maamulo lama yidhaahdo waa maamulo xubna ka ah laakiin dowlado xubna ka ah ma wasiir khaaraji bay leeyihiin yani waxyaaba aan loo baahnayn bay leeyihin marka maamul goboleed maahay waa dowlad goboleed halkaas baa waxaad ka arkaysaa farqiga u dhexeeya maaha yani maamul goboleed halkii lagu odhan lahaa dowlad goboleed layidhi madaxweynena loo bixiyey caqliga caadiga ee bini aadamkaan keeni karayn in lix madaxweyne oo soomaaliyeed madaxweyneyaa loogu wada yeedho iska dhaaf yacni dowladnimada iyo dhiska dowladnimada ugu yeeritaanka ha ugu yeeritaanka aba khalada waxyaabaha markaa faroli iyo jureyli iyo ay leeyihiin waan dhibsanay waxyaabaha ay luus garaynayaanay waayayaan bay ka mid tahay haddii dastuurkan iyo federaalkan dib loogu noqdo waayahay waa mahadsan tahay wasiir waxaan rabaa senator farhoole puntland oo madaxweyne ka soo noqday haddana waa senator 2017-kii ayuu kusoo biiray aqalka sare uu kamid noqday puntland asii jurebale waxay kasoo galeen puntland ay kasoo galeen siyaasadda qallafsan ee hadda la leeyahay siciid way ku qasbaysaa in dowladda dhexe uu ka hor yimaado sida hadda aad sheegaysay uu ku amro madaxweynaha inuusan tartami karin waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeya salkan ay ku haysaa siyaasadda farhoole ma ku muuqanaysaa waxay muuqanaysaa siyaasadda farhoolena meel bay ku xidhantay waa gartay ha waa gartay nidaamkii kenya iyo t b l f oo wada socda ay waddankan dusha kaga keeneen de t b l f meesha way ka baxday waasa halkay waxay iska bedeleen halkaa wey etoobiyadii cadowgay noo ahay muxuu ahaa soomaalida qeyb qeybinaysa nin baa ka dambeeyey oo yimid oo yidhi muxuu aa soomaali lama qeybin karay abi axmed ha abi axmed waa fursad iyo muxuu aha jaanis usoo baxay soomaalida yaan la qeybinin soomaali oo keliyaan rabaa anigu oo mid ah ayaan rabaa ayuu yidhi halka waxa hore inoo yaallaana waa maxay intaasoo dowlad goboleed ha oo mid walba gaarkee toos yacni gaar ula macaamili jirtay muxuu ahaa dowladdii t b l f gaar bay mid walba ula macaam nin walba waxa u joogay nin jeneraal ama wuxuu yahay garan mayne dee safiir ahaan wakiil ka ah oo safiira ayaa gobol kasta u joogay maamul goboleed kasta kenyana de waa nin kuu sheegay jubbooyinka bafarsoon baabay u bixisay ha ha marka de arrinta la maamushay muxuu ahaa heshiiska ku timid ee kenya iyo t b l f ay muxuu ahaa etoobiya iyo kenya oo wada socdaa labadoodii maamul ay sidaa ugu heshiiyeen soomaali dee diinkaa la yidhi muxuu ahaa yani markii hore qoloftani ma saarin shimbira u tashtay ma garatay habar dugaagoo dhan baa utay war hilibkaana iska cun marka dee ilaahay ma mooga ma mooge waa ka qoloftan saaray maalintii loo soo diyaar soomaaliya ilaahay ma mooga marka dee soomaaliya ilaahay ma mooge t b l f buu meesha ka saaray abiyaa soo baxay abii baa soo baxay waa mahadsan abi kenya wuu ku diiday markaa wixii ay t b l f in soomaaliya lakala qeybiyo kenya iyo t b l f heshiiska ku ahaayeen abiya wuu agmaray wuu iska diiday midnimada soomaaliyeed baan rabaa farol waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku dacaydeynaya madaxweynahan abii iyo ninkan elatariya maamula ayuu saaxiib leeyahay siyaasadda qallafsan abi iyo ninkan la yidhaahdo afaweerki waan naqaanaa uu yidhi shalayto senator farole ama madaxweyne markuu ka ahaa puntland iyo intii ka horreysay iyo puntland marka la yidhaahdo maamuladii soo maray dhammaan waxay saaxiib la ahaayeen mele sanawi iyo t b l f maamulkeedii macay bay ahayd mise ceeb bay ahayd mise ammaan bay ahayd maxaa ta madaxweyne farmaajo ee abiya axmed saaxiibtinimadiisa na ceeb ka dhigay tii mele sanawiya shalay iyagu ay muxuu ahaayeen madaxa u hoganayeenna maxaa ammaan ka dhigay yani caqliga ka weyn wax la qaadan kara ma waxa meesha ka muuqata
tartan adag yani wax hore meeshan dusha looga saaray Soomaalida oo muxuu ahaa hilibkii loo heshiiyey ilaahay dabool saaray yaa lagu baraarugay ayaa lagu baraarugay dabool war meeshii waxba lama cuni karo baad moodaa inay muxuu ahaa dadka qaar u muuqanayso dahaarkii kore la garaacaya marka marka tii hore la garaacaya that's why way danay madaxweyne danay iyo farole oo arrintan uga dambeeya iyo jurilo oo yidhi muxuu ahaa distoorka yani dusha la naga keenay waan dhibsanay muxuu u dhibsaday muu sheegin wuxuu u dhibsaday waa taariikhda ka soo sheekaysa marka waa taariikhda ka soo sheekay waa maasantahay distoorka waxa uu ka yimid wey waaye waaye wasiir waxaan rabaa senator farole waa nin kulli siyaasi soomaaliyeed oo hadda aqalka sare ka tirsan isagoo da'da jira xasaanada aqalka sarana leh aan ku daro senator Jurile ma habooneyd xilligan in Soomaaliya ay kala qoqobaan oo qabiil qabiil si had markaa u tiraahdo saddexda maamul goboleed ee Jubaland iyo Puntland ka soo hara waa la haystayaal waxa sharciga ku taagan waa labadaas maamul goboleed si marka loo fasiray waxa ay dadka qaar siyaasada falanqeeyaan waa kala qoqob qabiil marka maamul goboleed laga soo tago ma ku habooneyd mudane xilligan senator Farole oo da'da jira oo maamulka soo hoggaamiyay oo aqalka sare ee maamul goboleed Puntland ku metela hadalka inuu ku hadlo mana haboona inuu ka xishooday hay wax la dhageysan karana ma aha runtii wax la dhageysan karo ma meel fudud ba ka soo qaaday saddexda maamul goboleed ee la haystayaasha uu ku tilmaamaya Soomaalinimay ogol yahay saddexda maamul goboleed ee uu ku tilmaamayo senatorku inay la haystayaal yihiin Soomaalinimay ogol yahay senatorka iyo maamulkiisuna Soomaali ba meel baa la iska dhigay sida uu muuqatay kala go ha hada huwa alfarq waxa u dhaxaya waa inta ha marka nin aan hadda markaan eegno yani isjiidka siyaasadda iyo sida waxyaabaha uu soo darxinayo muxuu ahaa Saciidan ay u leeyahay muxuu ahaa qodobka waa in la keena kan kale waa in la sameeyo ka waa in la sameeyo madaxweynuhu waa inuu warqad qoraa waa inuu ka hadlo waxyaabaha shuruudaha uu sheegay markaan eegno haddii wadan ciddan markaa muxuu ahaa wadanka maamusha ma isagaa mise waa madaxweynaha ha isagu gobol buu maamulaa Soomaa marka waxa weeye waxa meesha cad oo muuqanaysa in uu danay iyo sareetaraduna ay meel kale u socdaan Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed kale iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuna ay meel kale u socdaan waaye gadu soo hadal qaaday senator Farole gado shacab Soomaaliyeed baa ku nool sababta senator Farole halka nin u garab istaagayo Axmed Madobe ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dulman ee ku dhibaateysan gadan uga soo horjeeda maxay tahay su'aasha si guuli gado soo hadal qaaday wuxuu yiri gado dawladda waxay doonaysaa maamul goboleedka Jubaland inay ka goyso ciidan bay ku daabashay sharci darro yiri dawladda federaalka iyadoo sababaynaysana waxay tiri waxaan xuduud kala leenahay Kenya oo marar fara badan ku soo xad gudubtay dhaqaalihii Soomaaliya iyo shirkadihii isgaarsiinta marar fara badan duqaysay halkaas waxaan xaq u leenahay ciidan meel walba oo Soomaaliya ku taalo in ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed in la geeyo senatorku wuxuu yiri sharci darro weey dawladdan inay jubooyinka goysay rabtaa asagoo markaa garab u muuqata inuu siinayo Axmed maxaa kaaga muuqanay waxa iga muuqanay haddeer hadalkayga waxa ku jirta Kenya distoorka markii la malmaluuqay malmaluuq baa la yiraahdaa distoor qorid ma waayahay waa malmaluuq markii la malmaluuqay jubooyinka bafarsoon bay ula baxday Kenya bafarsoon yaa ula baxay ma garad waa meel no man's land Kenyana ma leh Soomaaliyana ma leh marka waa lagu murmi karaa meel ay sidoo doonto ka yeeli kartay ma garad waa sax tiiba mesh wuxuu sharci darrada ugu tar maxaa ka khuseeyay senator gobolka gado oo kaliya wuxuu senatorku u soo qaadanaya gado waxa ku taala xuduud Kenya iyo xuduud la leedahay dhibti haysatay baynu arkaynay dhalinyar iyo muxuu aha iyo waayeelba waa la wada arkay Kenya muxuu aha intay soo hubaysay Soomaali muxuu aha tignikana soo siisay tiri muxuu ahaa weerara dadku dhibaatay qabeen jabhadihii muxuu ahaa jabhaday ku soo hubaysay ma garad oo kuwii iyaga muxuu ahaa danahooga ka shaqaynaya haddii wixii go'aan laga gaaray
senator farole iyo deni oo madaxweyne jubaland ka iyo waxa khuseeya in jubaland wixii dhibaato ka jira iyo waxa ay tabanayaan inay sheegtaan maxaa gadaya ka hadlay iyaga gada maxay ka doonay dowladda dhexe sharci bay u leedahay xuduudahan ayada xukunta waa sax wixii soo galay iyo wixii soo baxay wixii baxaya dowladda dhexe shaqo ku leh dadka shacabiga ah ee Kenya ay ku soo duuleysayna in muxuu aha ay dowladdu intay ciidan geyso ay difaacdo xaq baa loogu leeyahay waayahay waajibkeedii ubay karata maxaa la wax kaloo samaysa ma jirto maxaad u geysay dib maxaa weeye Kenya meesha iska leh ka daa soo ma waa buffer zone waa buffer zone Kenya meesha leh maxaad ciidanka u geysay meenay macnaheedu haddii labada nin ay sidaa kale u hadlay iyo ninka ciidanka ku daabulay ee gada difaacay iyo ninka kale maxaad u geysay hala soo gale waa buffer zone Kenya tiib Soomaali siday ugu kala sidee u kala soomaalisan yihiin balad uu qiyaasaday shacabkan u bandhigeena shacabkan u bandhigeena jawaabta shacabkan ka sugeyna waxaan rabaa senator farol aqalka sare uu ka tirsan yahay maxay tahay sharciyadu ku hadlayo maadaama aqalka sareba uu xirmay sababtu ku xirmayna waxay tahay guddoomiyihii aqalka sare waa kan ku biiray mucaaradkii jabhada maxaa la yiraahdaa urur ay la magacbaxeen badbaado qaran iyadoo dalka ay ka dhisan tahay dowladda waa jabhad weyn ma jabhad baa salvation hadaad maqad زلفيش كده طلع واكو زكاه سوما وجب ها مادام وحي ان سو ايدنا ان سو دغاله كو سغاشنكي هوريم ها ان سو ديلي وا يا هي قدومي حقا سرا كو بيري وا وحي اي ايدي يمني ها وا وحي اي ايدي ليبيا ها وا يا ان ليرادو يعني غولا كوميل غار ها ما كان مقشين سياسيين تقار غولا كوميل غار سوماليا لا سمي مادام دولد شرعيغي وقتيغي دمادو golo ku meel gaar iyo waati yamani eeday waati liibi eeday halkay maanta marayaan soo baris waa sax waa sax su'aashan ku dhameystiray wasiir waxaan rabaa gudoomiye aqal sar waka jabhada hadda sheegaysu ku biiray waliba shacabkii u matalay waa la colo lama hadli karaan qayb ka mid ah reesar ku xigeenka ka mid ah adigoo halka ila fadhiyo wasiir ka soo noqday maamulka Soomaaliland ka mid ah sharciyada senatorka uu ku hadlay maxay tahay maadaama aqalkii sare uu ka tirsanaaba uu sidaa noqday oo xilligan asagoo aflagaada iyo qabiilka kala qoqob Soomaaliyeed uu la soo istaagay sharciyad boo la iskala baxay haye markan ku soo gaabin haye meel gaaban hadda ka cabs haye sharciyad boo la iskala baxay haye nimba wixii uu ku hamiyay uu ku fakaray ayuu tooganayaa oo eriyanaya laakiin sharciyad lagu ma wada hadlay hadii sharciyad lagu wada hadlay Jubaland waa maamul goboleed dawladda dhexe hoos timaaday ha hoggaansato marka loo yeero ha timaado waadax waxa muxuu aha doorash Soomaaliya qodob kaliya ayaa xalkeygu yahay waa doorashada la galo doorasho la qabto wey bas taas la hortaagan yahay haddii doorasho lama rabo ninka kulba muxuu haya yaa u diiday xaq u diiday yaa uu ku sababay inayo madaxweyne deni madaxweyne farmaajo yaanu tartamin xaq ka keen maxay ku fadhida calaa ayaa asaas Soomaalida xaq ka qanciyo sababta aan u tartamin marka sharciyad ba adeer waa la iskala baxay wax sharciyad la yiraa banaanka loo waayay wakaada distoorkaasi halkaas iska yaala haduu distoorkan distoor Soomaali dhaqayay yahay beri hore ayaa inta dil eego oo la hufo baa la meel marin laha laakiin distoorka qoraya in Soomaali inta soo gobol oo dowlad goboleed noqoto distoorka qoraya in lagu degdega ma wanaagsana aniga raayigayga wiin waa sax dib eegisi lagu sameeyo oo distoorka la hufo ayaa loo baahay waa maasan tahay wasiir obsi oo ku mahadcelinaya qaybihii dhexe ee barnaamijka diiradan soo gaarnay waxaan rabaa wasiir dakadii boosaaso waxa la leeyahay waxa laga iibinayaa oo gacanta loo geliyay dowlado shisheeye oo imaaraad ay ka qayb yihiin oo la rabo in raay container ay soo istaagaan maamuladii hoggaaminayay ama masuuliyiintii loo dhiibay ee maamulka la rabay inay horumar gaarsiyaana Saciid Daniya qaybka oo hadda madaxtinimada xasaanada madaxweynaha maamulka Puntland haya wuxuu ku jiraa xeerada xalana uu ku jiraa
senator farole oo madaxweyne ka soo noqday aas-aaskeeda qayb ka ahaa waa kan hadda sidaan ku hadlaya ma u maleynaysaa Puntland qadiyadeedii dekedaheedii in la dayacay oo siyaasad guud ee Soomaaliyeed isku dhex qasay hadee dekedda boosaaso waa deked Soomaaliyeed haye Allah uu naxariistay maxamed siyaad bar yasmiin macmal ba markuu rais ka ahaatay waa sax laakiin ninkii wadada gaarsiiyey ee dekedda ka dhigay tii madaxweynihii geeriyooday maxamed siyaad barre militariga ayuu ahaa dekedda soomaali baa iska leh waa sax waxaa loo sameynayaana waxa dadka soomaaliyeed ku noolaadaan hataa adiga inaad maqashiisan tahay in kala ma aqaan dekedda boosaaso hadda sida loogu nool yahay iyo cid ku nool miyad murkays waa sax cid ku nool oo ka shaqeysata dekedda boosaaso oo ku xiran anigu ma garan ma ogi dekeddana iyaga iska leh waxay dadku iska lahaayeen ayaa waxyaabo kale looga sheekeynaya iyo sida DP World iyo maxay iyo imaaraadka iyo imaaraadku waxaan u arkaa de waxaan Soomaaliya ka socdo oo dhan iyo amaradan gaarka ah ee la bixinayo dadka ay ka soo fulayaan baan u arkaa ha dadka ay ka soo fulayaan ayaan u arkaa marka hadda kadan dadkii dadkuna halkii de ma aqaan goor ay qarxi doonaan laakiin dadku cabsi baa la geliyey baqdin baa lagu abuuray dadku maba hadli karaanba sida la sheegay dadku maba hadli karaan Puntland dekeddii iyagu lahaayeenna siday doonaan ugama xoogsan karaan hadda waad maqlaysay maalin dhaweyd yani diyaarad imaaraad kula socda oo deked ay dadka shacbigii hadda Puntland shacbigeeda iyo dadkeega iyo ummadda degan waa dad goba shacbi laakiin de maamulada iskaga dambeeyey iyo waxay dhigayaan ayuun bay dadku iska garan kari waayeen goor ay wixii ku dhex jiraan bay arkeen waa la geliyey tii baa la rabaa in la mariyo maalin dhaweyd diyaarad imaaraadku ayaa dekedda garaacad oo ay dad samaysteen dadka samaysteen shacab waa sax dadka isku tashaday oo samaystay tiiba muxuu ahaa yani in ay imaaraadku ay soo galaan oo sheer ku yeeshaan iyo waxba aan ma aqaan laakiin diyaarad imaaraad oo waxay iska celiyeen ayaa timid oo way iska celiyeen garaacad waa sax way ku amaanayeen iska celiyeen because iyagaaba samaystay imaaraad maxay ka rabaan waxba ugama baahan ilaahay bay u baahan yihiin waa maansantahay wasiir waxaan rabaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee xilalka lagu dhiibo dowladda federaalka waxaa dhacda qaybo ka mid a ama wasiiraha noqdaan ama xilalka ha noqdaan markii xilalkooda ay gudan waayaan oo xilka laga qaado xilka qaadis dowladda dhexe ay ku sameydo waxaa lagu noqdaa garowe waxay toos weerar ugu soo qaadaan dowladda dhexe oo af ay u adeegsadaan oo shacabka soomaaliyeed ay ku kiciyaan waxaan ka xusi karnaa wasiir juxa jarnaal bashiir aan ka xusi karnaa cali amerika aan ka xusi karnaa jarnaal saciid farool iyo jurile maxaa ku qasbi kara marka federaalka la joogo oo laga shaqeynayo in dowladdii la garab taagan yahay markii la yiraahdo xilkan qofku bedelaa la helay ama sidii la rabay uma shaqeynaysiin waa lagu bedelayaa inta la baxo garowa la fadhiisto ee dowladdii la dacaayadayo maxaa ku qasbi kara waxaa ku qasbay way caddahay haye waxay hore uga soo shaqeeyeen senatorka hadda muxuu ahaa farole iyo juriile iyo rag waaweyn waa sax rag soomaali muxuu ahaa in badan soo joogay da-doodu ma yara maanta aniga farole bankaari ahaan jiray aniguna bankaari aan ahaan jiray waan garanayaa farole waa sax aniguna bankiga horumarinta aan isna bankiga dhexo bankiga ganacsiga waa sax kabacdi banka ganacsiga isagoo abu SSDF iyo jabhadii galay ma garan marka in badan bay soo joogeen waxyaabahay usoo joogeen ama iyaga saxa ugu muuqda ama qalada ugu noqday wixii ay soo qaldeen ayaa muuqanaya haddayna sidaa yeelin waa sax oo had iyo jeer waxa iyagu doonayaan ayaa sax laakiin waxa dadka kale muxuu ahaa saxma marka waxaa muuqanaya wixii ay soo dhiseen iyagu ayaa muuqanaya ku kalifaysaa inay qayliyaan ama ay
muxuu aha eedeeyaan muxuu aha cidii ama xil laga qaaday waa taa wey waaya waa ku mahadcelinaya wasiir maxamed cabdullaahi obsiye. Waxaan rabaa barnaamijka shacabka ku xiran inaan saddex qof siiyo aragtidoodana aan markaa fiirino. Okay. Waayahay weli barnaamijka diiradda shabeella ayaad daawanaysaan telefishinka shabeella xaruntiisa dhexe. Saddex qof ayaan rabaa inaan aragtidooda fiirino sida ay u arkaan hadalka ka soo yeeray senator Farola iyo weliba senator Jurile ee magaalada Garoow iyaga oo ku sugan in dowladda sharci darro ama sharci ma haysata ay yiraahdaan, maamulada qaarna markaas ay yiraahdaan waa kuwa la haysta oo aan madax bannaanayn sida iyaga markaa hadalka ay u dhigeen. Waxaan rabaa qofka qadka ku jira, halow. Markaad telefoonka aan kaa qabanno fursadda aan ku siino, iska gaabi TV-ga aad ka daawanayso si aan codkeena isku maqalno. Qofka qadka ku jira, halow. Halow. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Soo dhow walaal. Aad baan u dhow oo mahadsan tahay adigii iyo maaragta dhegeystayaasha idaacadda Shabeellaba iyo adeerka meesha fadhiya. Waayahay wasiir obsiyana la fadhiyo. Magacaaga ii sheeg walaal. Magacaygu waa Maxamed Saaxib, kaala socodlaya magaalada London. Ingiriiskaa joogtaa senator Farole iyo London buu yidhi. London buu yidhi. Hadalka maxaa kaaga muuqanaya? Ma ku saxan yahay senatorka in hadalka uu ku hadlo ayaan ka doodeynaa caawa Maxamed? Niyo, horta mushkiladda jirta waxaa waaye aniga waxaan reer Muqdisho, marka xilliyada dastuurkan oo maaragtay mushkiladda badan caqabadda badan ay qorayeen ay waxay ku qoreen wax la yidhaahdo confederal system oo kasoo horjeeda systemka federaal, ma fahanta? Waa gartay. Sidaas darteed marka waxay rabaan inuu maaragtay dee madaxweynaha iska dhoofo oo maaragtay Puntland mar Imaaraad iska tago, mar Jabuuti iska tago, mar Nairobi iska tago, yacni waxyaabaha dowladnimada kasoo horjeedo ayay ku qoreen, ma fahanta? Aad baan u fahmay. Saas darteed marka dastuurka xataa ayagoo hore ugu socolaa, because dastuurka haddii oo maaragtay rafaadka laga marayo ee mar hore fasixi lahaayeen yacni waxay diidayaan ciidamadaasi midaynayaan maaliyadda, midaynayaan dhaqaalaha dalka, manhajka waxbarashada inay caayaan ee dhahaan maaragtay shahaadada Cabdirashiid Deeya lagu gadaa iyo suuqa bakaaraha, macalimiin Al-Shabaab ah Muqdisho yacni wax ka dhigo, yacni aflagaadooyinka iyo ceebta iyo yacni maamul goboleedyada maaragtay Galmudug iyo maaragtay Hirshabeelle iyo Banaadir iyo yacni in la aflagaadeeyo iyo Koonfur Galbeed, hal ma ahin, laba ma ahin, saddex ma ahin, yacni aad bay maaragtay xirkaha u basteen, ma fahmaysaa? Aad baan u fahmay. Niyow, mushkiladda raggan hadda ee faraha kula jiraan faraha ka baxday waxayna cagta saareen wadadii TBA life. Waayahay, waa ku mahadcelinayaa. Cagta toos u saareen wadadii TBA life, wallahi billahi. Waayahay, waa mahadsan tahay saaxiib, waa aragtidaada, waa mahadsan tahay, waa ku mahadcelinayaa. Qofka ku xiga raba barnaamijka inuu ka qayb qaato, halow. Walaal, soo dhowo, magacaaga noo sheeg. Halo. Waa ku maqallaa walaal, magacaa? Adiin Suleymano. Waa ku maqallaa walaal, iska gaabi TV-ga marka hore. Qadka jibleero. Qofka waa ka soconaynaa, islama socon karno. Haddii TV-ga uu agtaada ka shidan yahay, labadeena cod way kala soconayaan. Qofka ku xiga, halow. Halow, qof qad ku jira. Halo. Walaal, soo dhowo, magacaaga noo sheeg. Halo. Waalaikum salaam. Hore u soco, magacaaga noo dedeji, aragtidaadana soo koob. Waa Muqdisho jooga, magacayga Cabdiqaadir la yidhaahdaa. Haddaad barnaamijka la socotay, maxaa nagu biirinaysaa Cabdiqaadir? Wallaahi waxaan ku biirinayaa markaad eegtid Farole hadalkii shalay kasoo baxay, runtii qaabku u hadlay markaa fiirisid waa qaab maxaan ku yidhaahdaa la rabo in lagu xagal daaiyo dadaalada ka socda magaalada Muqdisho iyo in ay meemeereeyaan in doorashada dalkan ka dhicin, si maxaan ku yidhaahdaa awoodda dalka loo mudeeyo ay maxaan ku yidhaahdaa ugu dhiidhiyaan, waayo dastuurkooda wuxuu qorayaa waxyaabo far badan oo dastuurkan federaalka uusan waafaqayn. Waxay noqonayaan sector ciidanka qaranka ka mid ah inay meesha ay ku yeeshaan maxaan ku yidhaahdaa saldhig, taasina Puntland wax ay aqbalayso ma ahan, way diideysaa, waayo ayagu ma barwaaqayn SNA meesha ay aado,
waxyaabo far badan in dikadoodii la madeeyo, canshuurtii la madeeyo, dikadooda dhaqaalihii laga qaado. Saaxiib, waa ku mahadcelinayaa waqti intaas kugu filan. Qofka ugu dambeeya ee saddexaad wasiirka ku celinaya, qofka saddexaad. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Ma la maqlaa? Waa ku maqalnaa. Magacaaga noo sheeg iyo halka ka soo hadlayso. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Walaal. Maxaa nagu biirinaysaa Maxamed? Ma life ma aha? Life adigu jirtaa, horu u soco haddaad barnaamijka la socoto. Okay, waa la socdaa, waa la socdaa walaal. Walaal, faro la yaraba inaan ka hadlo. Haye, waa toosa lagu daawanayaa wasiirkan uu ku dhageysan. Haddii aad su'aal qabto iyo haddii aad aragti qabtaba. Okay, okay, faro la waxaan rabaa inaan ka sheego walaal. Nidaamka federaaliga horta wax Soomaali loogu talagalay ma aha. Soomaali waa hal qoomiyad, hal diin, hal dad. Taas inaan isla fahmnaa fiican. Haye, halo, horuusac, horuusac, waan ku maqalnaa. Marka sistemkan oo federaaliga ah wax Soomaali horta loogu talagalay number one ma aha. Number two-na waa wax cadow Soomaali soo samaysay Tigray iyo Kenyati, sida qabiil ka sheegay wasiirka. Marka walaal, haddaan runta isku sheegno, aniga hadda political science baan dhigtaa, Holland baan joogaa, almost 10 years baan university dhigan jiray, haddana waa dhameeyay, wax yaraa iga dhiman universityga. Federaalka systemka waa aqaanaa. Federaal systemka waa wadan kala qoomiyada ah ama wadan kala diima ah, dadka kala diima yihiin. Wayahay Cabdiqaadir oo Holland jooga, waa ku mahadcelinaya. Hal qofaa ku daraaya farsamada, saasay ii sheegayaan. Dadka aad u tira badan yihiin, ma wada ka gaari karno. Qofka ku xiga, halow. Qofka kale, halow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam. Walaal soo dhawow, magacaagay halka ka soo hadlaysa noo sheeg. Masha allah, magacaygu Farxaan Axmed waaye oo jooga London. Niyo fikrigeedaan ka dhiibto hadalka faroole, dee waa wax soo jireena uu horaba u dhihi jiray, wuxuu hadda maanta bilaaba maahan markuu xilka hayana sida uu hadli jiray. Haddana dee waaba ujeedaan horumarka Soomaaliyana cidda hortaagan waa loo jeedaa, gacmo shisheeyana ku jira ma garan. Waa mahadsan tahay saaxiib, aad kugu mahadcelinayaa. Wasiir Obsiyan ku noqonaya. Wasiir, senator Faroole Muqdisho yimaadaa, Muqdisho joogaa, ma la arag senatarka isagoo Muqdisho jooga arrimaha federaalka ee Soomaaliya isagoo ka hadlaya? Soo ka hadlay aqalka sare waa la doodaa, waa la kulmi jiray xilligan wixii ka horreeyay, kala fadhiyay lahaayeen golaha shacabka oo kale. Senator Faroole taagan oo aragtidiisa dhiibanaya lama arkin. Maxay tahay sababta marka garowa uu taga keli ah waa hadalladan xanafta leh usoo tuuro? Ma cabsi baa jirta? Cabsi gelma jir, wuu ogyahay isaga laftiisa, waa nin weyn. Haye, isaga laftiisa og. Haye, yani nidaamkan federaalka ee Soomaaliya dusha lagaga keenay iyo dastuurkan dusha lagaga keenay, isagu goobjoog buu hayo, wuu ogyahay sidii loo keenay iyo ciddii keentay ee qortay iyo ciddii kusoo imbuus garaysay dusha kaga keentay, intaba wuu yaqaan. Wixii isaga gorowe yani waxay ahayd Puntland, meesha keliyahe la yidhi arrintan way socodsiin kartaa, meelo kaloo wax lagu qabtay miyaad garanaysaa? Muqdisho laguma qaban oo lama keenin. Soomaaliland waa Soomaaliland, lamaba geyn karayn. Waasa ma garat? Waasa oo iyagu fursadaasi iyagaabay seegtayba inay Soomaalida ay gogosheeda dhigaan oo ama sheekh ama booraba, labadii iskuule secondary-ga ay muxuu Camuud secondary iyo muxuu ahaay Oymka jaamacada iyo Sheikh secondary school, labadaa meelood in gogol ay Soomaalida u dhigaan oo iyagu la wareegaan arrinta oy Soomaalidaba maamulaan bahay. Cigaal way garab martay fursadaa, cigaal wuu arkay, laakiin wal waxa la yidhi waxaan inooma fulin karaye, cid fulin karaysa aan u dhiiban. Sidaasaa loo Jabuuti, loo Jabuutiyey, deetana loo garoweeyo garowa loo keen. Marka senatorku wixii meesha gorowo lagu sameeyey in ay imika isa soo xidhayaa buu arkaya. Waasa markuu Muqdisho joogo siduu gorowo ugu hadli karaya uguma hadli karayo. Maxaa qabanaya? Ya, maxaa qabanaya? Dee qayb buu ka ahaa, wuxuu qaybta ka ahaa, imika ma naqdi karo. Qayb buu ka ahaa waxan, marka wuxuu qaybta ka ahaa ma naqdi kara dayn.
هو بين مونكر واصح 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 ولي ولي وحو رجينا يعني وحي السعودات وحو قولين يعني سديد بقول يدوري الله وعطن يشني الله وعطن صوماليا عيا أنسحية دستور حقيقة أنسحية مقدش على سبوك يعني بالنيروبي بيها هيدها وكاهي بدك كل سديد بقول يشني الله وعطنك يعني صومالي دستور أنسحي سي أنا أقول نيوي بانهاي ما لا يسوق هنا يقول يريد دستور أنت معها لو ناقش شيء ليدي أنصح ده هدانا يهين ولا سوء ورودي يو قام على تاجه هدانا يهين ماذا نعرف ما أعرف هدانا سيدا هين مركا وحي جرو ولا جو سمي يبو سنة تركو أجي هاي سيدا يكوت هم ديبو أجي هاي إن سيدا إيمه كأوسع عطو أيو أجي هاي سجل لفتي سينا نهراو كم غلبة أنا ملاين يعني حتى دني لفتي سب ما حد حلاص كده واقع هو يدي مدحوينها صوماليا فرماجو أرنتها فدرال خموا أبو أقلابا ساسي أميزين يبو أنا كوان قبر نهانتي مدحوينها صوماليا أرنتها فدرال كي دستور كي يوحان إن دبلو إيغو ونو قف كستو أو صومالي نمر ربا أو صوماليين ودستر ربا ما قادن كري يوحان مركا كنت الله مركا فرولة مركو مبضشتشو وحن إينا نسعونين واني وينو وقرني ما سعوني سدي لحمة لح دولة قبلت أما شن دولة قبلت مدحوينيال ومدحوينيال وضلي متال باقو سيني مرايكا كوسو استيتس ما واصح كونتري دور نيويورك مسا كون نول تدك كون نول مثقان لباتن كنت دور يسود المليون مي خيرتا نيويورك انت كون نول كفرنر باحكم برا صاحب حكم قدومي قبل استيت كها قدومي قبلو ما هم مدحويني ما هم مدحويني ها مركا نظام كان وضعنا انا و بارلمنتيريان ها مركا فدرال كمعني بار سابق القلدن بس اذا صومالي هذا لو نقميه وقلدن ياهي ما هي وحي قادي كرتبه ها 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 الا الا انكو صودو طوبو واسا الا ماشا لغا صارو وحي محوها تي بي ال اف وحكم كإثيوبيا هي وقتها زناوي إيو كينيا عدك استحكم كده هايس وحي أي كوهشيين أي سومالي دو شكاكا كينين أي دوني يانين أي كغفا أي ديستان وأي دوني يانين نلكو يغو كو غوستان وأي دوني يانين بدو دو كو خلاشران كو قاتان خيراتك كو جرا واسا إلا وحا ماشا لغا سارو وحبا بينو هكاك بايا واي وما سنت اي وزير سي وحن ربا ارنت السنه سومالي وها غاغي مبايا انا لا الا لا تورا وها وا صح وا صح مره مخي كدغنت ارنتس الا لا تورا وها صح وحي كدغنت هي دستور كان كميل غاركا ان ديب لوغ نوق الا هفو وحا لا وحن ربا ديبشدا سان ربا وحي كدنيسنين تي بي 11 وحي كدنيسنين كينيا وحا سو دمهين دبا دبا ديب ونقشده دستورك وحا جيره غو كلا وين الصومالي قرتا وا ما هينو كينيا ان اي ايتوبيا ان نو سو قرما دستور الصومالي كوميل غار الصومالي ما قورين با ما قورين يا قرا هو نمن اون بروفيسور رشيكتو او دي مالها قراك وحا لو يقانا انكو انو افكا انجليزي سي فيعن و قوري كرو و وراقه بدن بوخين كرو او ما غران هدان سيدا اهين ها انكو ني سوماليا او لو خيل ساراي نين با يرا ريفيو غري اي نكا جامعه قدر محمها كا بروفيسور كا محمها افيره افيره وان كو اركاي و كو قورن يحي يا انو محمها دستور كان يرا ريفيو غري لكن تركي قورا كامت ما واي واي دستور كدي بو نقصا لبن نو كينيات لو ديبي مركي كينيا لغاتي ها ها دستور بو نقشدان ربا دستور كينا واخا ويدي دولتي حسن واخا جيرتي غولها شعبك waxay lahaayeen gudiga dib u eegista dastuurka صح محمد احو اهيد حلبان مريم قاسم اوكي دولتان هدا مدحوينه فرماجو لبدا اقل xilibaano sanatar iyo xilibaano waxa jira lagu magacaabo golaha dib u eegista dastuurka dib u eegista dastuurka Cabdi Qaydib ba madax u ah sax Mareen Qasim baan la sheekaysta waxay tiri afarta sano waxaan soo xirxirineen oo aan soo eegayne waqtigii markii la gaaray oo aan idii qodobka laga saaro qodobka laga saaro qodobkan lagu daro qodobkaasan hala yeelo inta la duuduba la daadsh Cabdi Qaydib xilligiisa afarta sano oo sanatarada iyo golaha shacabka uu dhamaaday ya hortaagan dastuurka marka in dib loo eego Soomaali qorto wixii qaldan laga saaro TPLF wixii ka dambeeyeen la daadsho ya hortaagan Maryan khayr Allah siyo yaani ruux muhiima oo aqoon yahana oo daacad ah
run ahaantii waxay ahayd ma garanaysaa hadday soo saartay oo looba dhiibay oo ay waxaa laga saaraba tiri miya laga saaray waaba la dalshay tiri dibna looma agin iyadaa laga yaaba inay ama kaga tagtay ama xilka looga qaado cabdiqayb diid haddii uu guddoomiye ugu yahay guddiga shaqadiisa ha qabsado waqtigiiba ka idlaayay hadduu ka idlaaday weli waa shaqaynaya adeba waxba hortaagan wasiir soo maaha adigu ama cabdiqaydiin imika shaqaha ka qabto ama dowlad baarlamaan cusub iyo dowlad cusub markay yimaadaan dastuurkan soomaalida waa qabiyo dalahayo ama laleeyay waa ku meel gaadha lahayo waa in meel la saaraa may waxaan rabaa waa sax in meel la saara eh hadda cidda hortaagan yay tahay oo 8 sano maryan afarteedii cabdiqaydiin horta cid baa hortaaganaa la yidhi xildhibaan maryan si toos ah afka way ugu dhufan weyday laakiin waxay tiri dad baa hortaagan waxaan keennaba diida dee waa dadkii ogaa waxa lagu qorayo meesha laga keenay oo yayihiin dee ma garan karo waa dadka san faroole iyo juriilo iyo ay muxuu ahay ay hadda leeyihiin in sidaa la yidhaahdo dushaal naga keenay waan dhibsanay soomaala kumeel gaarnimadaba ma ogola in la yidhaahdo dastuurku waa kumeel gaar kuwa kalena way jiraan way isku fikir yihiin mayna jirin way jiraan marka dee inay waxaa soo isbiirsaday inay ka hortageen oo muxuu ahaa marka ay waa suuragal laakiin waa nin aan doonayn waxaa dusha laga keenay in muxuu ahaa uu hirgalo nin doonaya ayuunbaa diidaya laakiin nin soomaalinima doonaya inay soomaaliya dhisanto oo ay karaamadeediiyo sharafteedii soo noqoto nin doonaya ma hor joogsanayo ma hor joogsanayo marka midda kale waxaa laga saaray ee dabadda la dhigayaaba waxa weeye wixii tigree kusoo daray meesha t b l f waxay kusoo dartay iyo wixii kiiniyaati kusoo daray ee distoorka waa la isku xadaa waxyaabaha marku qoraalku sidaa u badan yahay waa la isku xadaa wixii kiiniya kusoo dartay hadhowna waa lagu cuskanaya waaye waxaan rabaa wasiir arrinta faroole waa soo gabagabinaya barnaamijka waxaan rabaa aqalka sare inaan wax ka fiirino wasiir baad kan soo noqotay somalilan arrinta waxaa carqalad iyo muran fara badan uu ka jiraa cidda maamulaysa sanatarada iyo golaha shacabka lagu dooranayo magaalada muqdisho ee kasoo galaya somalilan cabdi xaashi ee dowladda aad bay isku diidan yihiin waa ka hadda waxaa salvationka jabhadda aad ku magacowday madaxda u noqday muxuu tirsanayaa cabdi cabdi horaan uga hadlay haye idaacadda shabeel t vgiina ayaan kaga hadlay cabdi waa sax hadalkii aan hore uu yidhi cabdi xaash wax dambe inaan kaga noqdo ma raw waa sax wayde waaba sheegay ba cabdi waaye sabab meel alla meel isaga laftiisu sharciyad uu yani maaragtay u cuskanayo in uu cabdi muxuu ahaayeen waxaan waqooyiga marka laleeyay waqooyigu waa gobollo badan maaha hargeysa iyo burcay iyo boorama maaha maaha waqooyiga waxaa ka mid a sool iyo sanaag yaa ka mid a sool iyo sanaag waxay kasoo gelayaan xildhibaanadooda puntland cabdi xaashi oo hadal haya maad aragta miyaad aragta waa sax ma jiro marka kuwa uu sheeganayo iyo waxa uu sharciyadda uu ku sheeganayo midna ma garanaya horaan uga hadlay arrintaas ma garata cid baa muxuu ahaa dowladda executive-ka ama fulinta ayaa waxaani shaqadeeda tahay waayahay oo xukuumadda ah fulintana waqooyi hadday cidda kasoo jeegta ee yani amarka iska leh ama muxuu ahaa salaaxiyaad kaalihi waxa weeyaane ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa mahdi guuleed mahdi guuleed waayahay waxaan rabaa cabdi xaashi isagoo sharciyadii yaqaana da-daa jira aqoonyahan soomaaliyeed xilligan wax lagu magacaaba jabhad inuu hogaamiyo uu ku biiro ma ku habooneyd maya wax leexiyey wax leexiyey oo meel ka arkayaa jira maxaa leexiyey dawe way jiraan ma yeeleen sidan haddaan wax leexiyey jirin maxaa kuhadanay leexiyey waxa faroole leexiyey waxa muxuu ahaa qolooyin fara badan oo muxuu ahaa yani musharixiin tiraahdo oo muxuu ahaa dowlado kale waxa axmed madoobe leexiyey waxa indhaha oo indhahooga meel kale geeyey ayaa cabdi xaashina geeyey ma noo sheegi kartaa ya ma noo sheegi kartaa waxay yihiin
كمان في لني لكن ويد عضيد وحب لابي أرنتان السجى إيو قدوميها قلها الشعب جا ويود السعودين محمد مرسل إمارات كي تجين ويكسر نقدين مركز سكر الله يحدين هيا وصف عمل الله سعده هيا مركز سكر الله حلقة كان إمارات موي هيا يجا شيء هيا وحلقة كان لكن مركز سكر الله لكن تو بجرة معارضة داس مركز سكر الله waa iyo imaraad ka yimid ha marka say filan waayay waa ma santaa waa soo gabagabeenaya saddex qof kala siinaya waa soo xiraaya barnaamijka saddex qof kale halo qof qad ku jira halo codka kor u qaad walaal halo isma maqlayna qofka waa ka soconayna qofka ku xigan rabaa inaan fursada siiyo saddex qof oo kaliya aan fursad u heli karaa aragtidooda in barnaamijka marka ay ku soo biiriyaan halo qof qad ku jira halo assalaamu calaykum wa calaykum salaam magacaaga ii sheeg walaal wa maxamed weeyaan xaqiijo sa maxamed halo maxamed xaqiijo taa anjo american american ay joogtaa barnaamijka dad la socotay aragtidii su'aal maxaad ku soo biirinaysaa معاك العمو برامج كذا لا سعتي ما حد نقول بيرينا يا سامي محمد يا أخي برامج كوا لا سعتي وان بدي سني وكل سب سين وها وحلاش كوا دينا يا سوما ها عرفت لا عنك قبوا قبوا يا هذا يا كهذا إني أقدر وسوما أدي أد يو فكر كان عنك قبوا واحد تاعي وعم أنا يا لولا إن اتكوينه ما أنت كل أمورك السياسية تاعي أكون نقطه سومالي ويرتها عن شعره واجرت كل كأي مسي إن فنتي هي واحد سوقف تاني يو هي وطن كوس سوقف تاني هدي دي مرة عدت كوف لان خبرة يجي يقنا لولا من ده كل يوم أنت هذا الكود عم يسوي وطبعا ما تجلسته وحن شعره هنا أنا يحين سوقف ولا بد من بحوش سوقف تاني ilaa intii taariikh dheer ee qanada filiyo risfi ah maanta wadanka Soomaaliya uu baahna waa hagaag wadanka Soomaaliya maanta uu baahna in wax la isku qabsado maanta ma yeelan oo wadan urdana oo hadda la rabo inuu maartay ilmo yar guurguuranayo oo waxa weeyaan de barbadii la iska taagay markaa kulli anigu arintan qaba waxay tahay wax la isku qabsado horta in la gaaro way way kan man gaasay oo wadaana kullay inta badan anigu saanu arko waa maxamed oo maraykan jooga kuma hadcinaya walaal qofka ku xigan rabaa aad inay ugu soo koobtaan waqtiga barnaamijka iga ilaaday qofka ku xiga halo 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 salaam alaykum soo dhawa walaal wa alaykum salaam halo soo dhawa ma qalna walaal علي افتح معلومه واقصر مع العمر عادي افتح وعلي وكا قاد ولا حقيقه سكنت اه فيلر بلا دوال ديسنا وزيك رفيفي على الاسر رعي دبك الماس وقريح استبراد هذا كوسر وحوية وحكلا معها أقول يا هنالي لا ترادة كبطي أقول إليه إن مالها سأبتو أخ نكا استوعو برتي نقالها جغرافيقة وحيبا نوعاسة labo maalmood ida aad BBC ka hadlay siyaasad iyo waxa asfaar la hadana waxa la leeyahay macnaheedu siyaasad wax ka yaqaan iyo madaxana cilmi siyaasadna goona loo bartaa marka hadda aniga raftigeeyay bilaa waxaan noqday siyaasi oo raadi shabeel la khair la si sharaf aw haya waxaan ku biiray siyaasiyada laan raadi shabeel la ka hadla bareen moqto waaye waxaan rabaa senator farole isagoo marka siyaasi Soomaaliyeed kulli xasanad buu leeyahay oo aqoon Soomaaliyeed hadalka inuu yiraahdo oo xilligan Soomaaliya qabyaalad iyo kala qab ma ku qomanayn Cabdi Fataxo
والله دنيا وضيعش أذكرك يا وحوي وحير وح كلام ما مشى وحوار كنا وحبل شيء قاديني هاد علي وحان رأى الصومالي إني لضحى مع يدا محل محل يجيك هذا يا والله قلت عدي علي عمر يحنو عصب صوت نك استو لا عد وح كقاضي يسرع يكردم بين مجد مركب محل يجيك لو حلي لا صعته يمحل يجيك هذا كرا يهتم وان هاي عاد فتح وما ما شو عافية إن إن لس إن لس محكمة ضيافة في عم برادة مركع على عمر وإذا ما هذه هذه شمل وما سنتها وما سنتها قف كسر الحالة قدام بيا هلا هذا قدام بيا ولا سودو هلا سودو ولا السلام عليكم وعليكم السلام تي في كسر قابي السلام عليكم وعليكم السلام ومدخترباه قفك تي في كاقيلنا اسمه مقلي كرنا كسعه كيف تفرص ماذا قفك كحجة يقود دنبايا هل قفك يسد حالة فرصة دان سينا يا هلو هلو سودة ولا المقع عايشك السلام عليكم وعليكم السلام برامش كي توس موسى يا ولي توس اقود جرتا مقع عايش هل كسو هلا يسينا وشيك ولا المقعي هو عبد القادر محدين حسن وحنقصوا هذا يا دولك النيدرلاند وياي محل نقول بيرنا يا عبد القادر ولا الوحان كان رنت عن إكهلين نكلي هذا عبد الرحمن فرولة يا جريلي هيا ما أمركها روا سوري و السلام يا أديك يوسي روبسية يران لهذا سلامتي يعني لابي أمركا والوحان ربي لمن كان ورق أنا ربين إن هروب صعنة دليلة الصومالي ظهر تاجن نبات ظهر تاجن مركا قاصة تام مركا في إنه أيق الدجال ذو دوار نبات وأمنية هستان وحير ربان كذي على ذا إن يكون ريان من كان يوم كونفورت إلا حمر ما فهمت هيا ألو وما سنت هاي ولا وأقوم هذا علينا يا أركت هذا وان مقلي وأقوم هذا علينا وزير وسوق بجبينا يا وحن ربا حالات السياسة جود دلكا xira afisiyoni leeyahdo oo teenda afisiyoni leeyahdo xalana qayb kamid ah lagu jira madaxda ee shalay iimaanta wala kal maqnaa ee waxa dib looga dhigay iimaanta madaxtooyada hadashay waxay tiri qor qor waxa ku maqan yahay dhusa mareeb waa in la suga ee muddo dheer la kala maqnaa saciid dani iyo axmed madobe shuruudahay soo dhigayeen waxa kamid aha iyadoo beesha caalamka ninka la yiraahdo yamamoto iyo james iswan oo safiirka mareykanka iyo qaramada midoobay Soomaaliya u qaabilsan oo beesha aan fadhin innaga wax gorgortan siyaasadeed oo doorasho dalka ka meeshiin karno shakhsi Soomaaliyeed qadiy Soomaaliyeed ee ka go'antaa wadaniyad Soomaaliyeed ee ku jirto ee waliba aqoonyahan ay wax bartay in uu hadalka yiraahdo maxay la macna tahay is aaminaad la anta Soomaaliyeed dhexdeeda waxay la macna tahay arinta horta magacaan beesha caalamka la yiraahdo kuma garanay ma garan beesha caalamku waa kuma waa who is he James Iswan waxaan aqaanaa ninka wakiilka oo ah xogayaha guud ee qaramada midoobay wan yani waa nooc safiir boo okay yamamoto nan dalka mareykanka ayuu safiir u yahay Abukar safiirkeena mareykan jooga iyo isagu isku mid iyo isagu waa isku mid wey waa laba nin oo laba wadan kala joogta nin kastaana wuxuu wadanka u joogaa maslaxadaha dalkiis iyo u jooga ee siyaasada dalkaas ma farangelin karo siyaasada dalka ma farangelin karo arrimaha gudaha waxaan halkaa doonayaa inaan is yar dul taago dadka dhalinyarada ee da'doodu ilaa 40 ay joogto ama kaba yar maskaxdoodu inay ku korto beel caalam wax la yiraahdo aad baan uga digay beel caalam ma jirti safiir raa jira dhaqan baa jira wax isweydaarsi baa jira markaan u soo noqdo su'aashaada yani maxay ka dhigan tahay in waxay ka dhigan tahay anigu waxba ma noqon karaye adigu qarannimadaydii iyo waxay la wareego aniga wax iga dhig ha saasay u dhigata waa saa ha anu waxba samaysan karaye adigu intaad ila wareegto oo aad i yeelato eegata
marka qaranimada Soomaaliyeed iyo madax banaani Soomaaliyeed yani way ka baxday meesha. Adigu markaa wax iga dhig, marka adiga aan ku report gareeyo sidaa doonaysa aan yeelo, waxaa doonaysa aan fuliyo, waxaa diidaysa aan diido. Waa noocyad noocaasa maskaxda meesha ka shaqeysa. Had iyo jeer beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka waa nooca waddankan eg zero ayuu gaadhay meel yani aad u hooseysa, aad u hooseysa zero ayaa laga soo qaaday. Waa maxaa naqaynaa, muxuu ahaa hadii yani maaragtay adduunku uu waxna taray oo waxna geliyey, inkastoo aanan doonayn in arrintaa ku fogaado. Waxtarka adduunyadu ay noo yeelatay iyo lacagaha faraha badan le ee hadda Soomaaliya ku qoran, haddii la yidhaahdo maxaa Soomaaliya galay, maxaase Nairobi galay, maxaase dabadaha galay, isuma dhigmaan, isuma dhigmaan. Waa sax, waa sax. Ma rabo inaan taas imka mawduuc ahay ma aha. Waaye, waaye. Marka waxaan leeyahay hadday waxna tareen waa ina soo garab istaageen. Ku mahadsanidiin. Waa ku mahadsanidiin. Laakiin waddanka Soomaali baa iska leh. Ma madax banaanaya. Jimciyadda qurumaha ka dhexaysana UN-ka waxa la yidhaahna madax banaani buu ka leeyahay, calankiisa ka taagan. Lagumana xadgudbi karo, lagumana xadgudbi karo dal kasta madax banaanidiisa laguma xadgudbi karo, arrimihiisa gudahana lama faragelin karo. Waa sharci caalami. Kaaladu hadda yani halkan inala joogtay ee beesha caalamkada lahaya way yaqaanaan, inay yaqaanaan baa kuu sheegay. Axmed Madobe iyo Dani waxay soo jeediyey farmaajaha ka hara tartanka kow murashaxiinta lagu soo daro muxuu ahay shirka muxuu ahay tii kale maxay ahay ha qoro madaxweynaha inuu ku meel gaar yahay, ha ka hadho inuu ku meel gaar yahay, ha qoro murashaxiinta lagu soo daro muxuu ahay shirka lagu soo daro oo stakeholders ha noqdaan mana aha. Mid ay uga jawaabeen oo ay jawaabtii xataa ay siiyeen nin madow iyo nin cadaan iyo jawaabtiisu war anagu ma samayn karno, sida sharciyan way aqoonsan yihiin, way yaqaan, way garanayaan, kumana dhici karaan inay sidaa yiraahdaan oo si cad may runta ugu sheegaan. Ha bay waa ushe aan kugu sheego laba arrimood tusaale ku siinaya. 1991 sagaashan iyo kowdii ha dalka Soomaaliyeed markaas u burburayso ma waa sax jabhado qabaa'il ku abtirsado oo aan iyaga laftoodu heshiis ahayn oo nin walba goonidiisa u socdo ayaa waddanka deesaa u galay. Waa sax. U burburiyey. Waa sax. Qabaa'il bay ahayd Itoobiya oo inaga weyn oo dal intaa leega iyada lafteeda 1991 weyn. Xadhig dhulka lagama qaadi. TPLF oo iska socota. Yaa timid. Bahalkii muxuu ahaa Mangistu Xayla Maryana ee yar buu ka baxay. TPLF-na ayar bay soo gashay. Wax walba iyagu sidoodiya ayay u yimaadeen. Hadayada dhan kale la dawal ma yata waa loo gurmaday. Ma madaxdi markaa hoggaaminaysaa loo kala laba kala ahaa Soomaaliya. Ma waa asagoo sidiisu u baxay. Sidiisu uma bixinayo waxa la yiri ka bax. Waa loo gurmaday. Waa loo taliyay. Ma siyaad iyo Mangistu isku si uma bixin. Dee uma bixin. Laakiin Soomaaliya waa la isku dayay. Cid u soo gurmatay ma jir. That's why aanu burburnay. Yaanu baaba'anay. Siyaad barre maxaa ahayn loogu daatayeen madaxtooyada haddii tala la keeni lahaa aadna soo bax jabhadahowna dabadda intaydan soo gelin isku tago oo meel fadhiisto bedelkeensada maya dowlad exile soo samaysto oo idinkoo taa ku midaysan soo gala madaxtooyada fadhiista siyaad barrena kasa waa sidii Itoobiya lagu sameeyey inaga sidaa loo waxay noo sameeyeen maynaani waa la isu keen fiirsaday waa la isu keen daayay. That's why aanu burburno 20 years oo burbura ha waa that's why soddon sano aynu burbursano hataa madaxa la soo kacayn inaga waxa loo baahan yahay marka Soomaali weliba dhalinyaradu inay gartaan yaa wax taraya yaan wax taray way ayaa loo baahan way aadan kugu maadaan marka niman kale muxuu ahaa yani hadallada jeegisu muxuu ahaa cadaanka loo soo joogay cadaanku way garanayaan waxay samayn karaan iyo waxaanay samayn karin way kala garanayaan niman ay ka qarsoon tahay ma aha laakiin ninkan
kumud muday la hoos jooga war aniga ana amarkaaga fulinaya aniga idir leh haye ti halku ka diri qofka madax banaani ma haysta wasiir ya qof kale ha aniga waxba ma qabsan kara wax ii qabo amarkaagan fulinaya ha madax banaani ma haysta xaq ugu haysta madax banaani isagu u haysta laakin markay madax banaani Soomaaliyeed bu haysta magarad madax banaani Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeeda ayuu haysta uu ku tartami karo madaxweynena ugu tartami karo baarlamaanka ugu tartami karo oo sidoo doono muxuu ahaay haduu maanta waayo bari heli ha ayuu haysta waxaas uma muuqdaan waxa uu muuqdaa inuu nin kale u shaqeeyo uu koos shaqeeyo ya taasi madax banaani ma shakhsiyadeed hada madax banaani ma waa yani gumaysi baan ogolahay wi ha ha hadii la beesh caalamka iyo iswaano muxuu ahaay la wareegeen doorashada Soomaaliya lama wareegi karo waa yici doodanaysa la wareeg meel buu taageeri karaa ciddii diiday buu sheegi karaa cidda ogol doorashadu sheegi karaa cidda ogol buu taageeri karaa weygiis waa kaa laakiin isagu anaa la wareegay ma odhanay kumana dhici kara inuu yidhaa ha majlis amnigu waa inuu fadhiista waaba la isku dayey bay waaba la isku dayey majlis amniga waa la geeyo report buu geeyey UN-ka waa la geeyey waa laga shiray isagu wuxuu soo jeediyey in la farageliyo tii rashka ay diideen ruushka rashiya iyo waxa diiday China saxna dowlad madax banaan lama faragelin karo waa sax ha sharciga ku tumanina ha waana dadka veto galay waa sax ha hadaynan ahaan lahayn oo veto ga rashka iyo jayna la heli lahayn waxaad ilaahay in si toos ah loo soo faragelin arimaha dad Cabdi Maxamed qaranimadaadii way dhimatay marka waa in lagu qabsadaade ha hadii lagu laba taladaadii ba la wareegay waa lagu qabsaday waati hadal haynti 10 sano maxmiyad kala ah wakaadi trusteeship wax leh misaaya waa maxmiyad arabiga waa maxmiyad waa gartay waa gartay oo yani marka ninkan le muxuu aha aniga amerkaaga fulinaya aniga muxuu aha adigu la wareega arinta ninka Soomaaliga ali muxuu rabaa ma rabaa de inuu isagu madax noqdo ma rabo inuu muxuu aha xor noqdo ma rabo way ha way waa sida way ha way hay waa soo gabagabeynaya waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirkii hore ee marka shaqada iyo wariba arrimaha bulshada ee maamul goboleedka Soomaaliland ee wasiir Maxamed Cabdullaahi Absiye Soomaali badan oo na daawanaysa waxay wax iska weydiinayaan wasiirka wuxuu wasiirka ahaa dawladdi Siilaanye ee tan ka horeysay Muuse ka horeysay siyaasiinta Soomaaliyeed Soomaaliland markay xilka ka soo waayaan dib Soomaali ugu soo noqdo su'aalaha sabeen kalaan ka falan qoon doona haduu hadii alle ilaah haduu ilaah ma waan arkay waa su'aal meesha taala ha yani waxa weey idinku hadii uu gobol wasiir ka soo noqdo ha oo qarankii muxuu ahaay maanta la joog ha hadii dib ma gali markaad wasiirka Soomaaliland ka ahay gobol inaad wasiir ka tahay aaminsan mise Soomaaliland jamhuuriyad madax banaan aad u aaminsanayd ma jamhuuriyad madax banaan haye uma aaminsan sababtoo ah maba madax banaanayntii cid aqoonsatay oo madax banaani waa aqoonsatay ma jirindii haye haye ha wajiri waasa way waa mowduuc aad u dheer waa mowduuc dheer wasiir habeenan ku barnaamijkaas kali ah waxa jirta siyaasiin aad u tiro badan oo qoloyin halkan degan oo aanu isku wqooyiga nahay ha oo baarlamaanka waxta ku jira waa ka maqlay muxuu aha dadka Soomaaliland ka imanaya waa inaan halkan shaqo looga dhiibin ha anagu halka shaqo ma naaso doonaa waasa Soomaalinnima maana keenta waasa Soomaalinnima maana rabna ha ama aan ka helo amaan ka weyn waa mahadsan tahay wasiir maxamed cabdullaahi absiye wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamul goboleedka Soomaaliland xukuumadii Siilaanyo ayuu marka ahaa waxaan ka falan qoynayna hadalkii ka soo yeeray senator Farole iyo waliba senator Jurile ee magaalada Garoow ku sugan ee sharci darada ay ku tilmaameen ama dowlad aan sharci haysan dowladda dhexe oo hoggaaminaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maamulada galmudug iyo kirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo gobolka banaadirna ku tilmaamay maamulo la haystayaal ah ayay marka aan ka doodeynay wasiirka farta taagtay wasiir
هذا خاص بنربين يعني ما بقول له ده يعني أفلق عدده عن مرة هين لا بقى هين ست حين قال أقول لك عين اللي ليه ياك واسع ما هي عنا قاوحة واسع وقفوي وحن سوتشي دين لها عد كستوتي أما بده دني هنو أما فلو لها نقطة أما تشوري لها نقطة نكون دونا بها نقطة رالي قلين إنه أبولا تشكب حيارة رالي قلين كبه رالي قلين إنه أرنتها كب حيو وحوي نبقى الصومالي لماذا أقولنا إلا أفلاق هذه نين لي محوها الصومالي نبدأ بدوني أنا قوية أنا محوها عيد الحكومتان دوني نا إن محوها الأمام نقوم ما شكو مجرد واي ما شكو واي واي way hay wasiir aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa aad iyo aad way hay shacabka Soomaaliyeed ee meel galbeed jooga ina daawanayay barnaamijka ku xirnaa iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa waqtiga barnaamijka naga ilaaday tira aad u farabadan aragtidooda ka soo dhiibtay qaybta Facebook-ga waqtiga inoo saamaxaynin qadka inaan sii socono waqtiga inoo saamaxaynin balse intaas aan rabaa inaan ku hakiyo aniga Cali Cumar Cabdulla barnaamijka soo saaray Maxamed Amiin Cabdi Maxamed Yara ayaa qayb igala ahaa soo saarista iqaabeynta barnaamijka wasiir Obsiin waan u mahadcelinayaa naga isku duubana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amar wa madafa.